الله الرحمن الرحيم وذلك سمعت رئيس وزراء وحكس وقائم قال كل أن كيتشوك تدا هاي بريهن أيلين أيين قدجي ومجعابي هير قرن قب قابة المناسبة لها حرية يوم من نمضة لحلا تكتشون يكود الجراي كل ما دودي برئيس وزراء وحكس وقائم قالي سوء قادم ماشى أي وحنا مريان رنتي رئيس وزراء وحن وربحين كسيني قب قابة دوس قاب كيوس عطه وسنة كان لقرشيي إني كدونا تسنة دي هوري een abaabul weyn la sameeyo umada Soomaaliyeed oo hadda rajadoodii ka soo kabashada dhibaatooyinka dagaalada sokeeyay ee dawlad xumida ama dawlad la'aanta laga soo baxay in rajadaas een umada Soomaaliyeed maanta qabto dareenkooda la mideeyo ayaa la qorsheeyay een oo munaasabadaha la weyneeyo marka taas awgeed baa ra'iisul wasaaruhu naga soo qayb galay si fiican baa wax noogu socdaan warbixin fiican baanu siinay isaguna talooyinkii munaasibka ahaa ayuu nasiiyey een waxaa la qorsheeyay sanadkan een sidaan sheegay in la weyneeyo munaasabadaha qaranka een sidaas awgeed een kulanka maanta ra'iisul wasaaruhu wuxuu na amray inaannu abaabulno een umadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto sida dawladda dhexe iyo hay'adaheeda oo shaqaalaha dawladdu ku jiraan maamul goboleedyada safaaradaha Soomaali diasporaha adduunka oo dhan in munaasabadaha qaranka ee qiimaha badan Soomaaliya ugu fadhiya la weyneeyo sida shucuubta kale adduunka u weyneeyaan loo weyneeyo sidaas awgeed baaqaas ayaanu gaarsiinaynaa umadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaanuna ku dhiirigelinaynaa umadda Soomaaliyeed kulligood noloshoodu waxay ku hagaagaysaa dowladnimo iyo nidaam iyo iskaashi iyo walaaltinimo iyo dib u heshiisiin iyo nabad iyo nolol marka inay taa umadda Soomaaliyeed ka shaqeeyaan dowladdooduna waxay diyaar u tahay inay hormuud u noqoto. Not to me.